بسم الله الرحمن الرحيم وأنا أحمد نور محمد عبد الله سيدا دي قبرتين الرما أحساسي أيان سومالية يستدل تاقي دونا هدي عتين كوة دي بدا جوغة يكوة قدها جوغة لما نعمد الصومالية من درف إلى دعالنا الرنتانو ميل كستبها كون ولادين أما الدولة ده كوس جيرين أما حرنمو ها هايستيني الرنتانو واي تابان إيسا واي إسكو دين إسكو دقن إسكو أف إيو إسكو هيلب ayaanu nahay waxaan idin sheegayaa maalin dhaweeyto arada Puntlandi nin waxaa lagu caleemasaaray reer Puntlandi ka tirsan dhammaan ummadii Soomaaliyeed midnimadeedii sharafteedii qiimaheedii niyadeedii qalbigeedii oo isku xiran ayaa min mashriq ila maghrib isaga wada yimid si fiican na waa loo bogaadiyey si fiicanna waa la isugu duceeyey gaar ahaan dadka ka hadlay wanaagga Soomaaliyeed isku xirka Soomaaliyeed midnimada Soomaaliyeed ilaahay caqligeena kama qaado waa waxaanu inuu dooranay buur madow oo dad ka tirsan baarlamaanka Hargeysa ay wax ka sheegeen iyo dad meeshaas ku wada nool oo ka hadlay hadal xaq uu ku hadlay hadal sharaf uu ku hadlay hadal wanaagsan buu ku hadlay hal xirada aad tiraahdeen lama xiri karaayo lama taaban karaayo garab iyo gaashaan waxa uu ah ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan caburiskan aad wadaana joojiya ka dhaafa dadka kadeedka iyo qurunka siyaasadda foosha xun laabla kacakakan hawadatan ka miraysiga la wado ummadda la kala faquuqaayo xukunka beenbeenta lagu haysto oo dadkii waqooyi u dhashay laftigooda qaarna hoosta la geliyey qaarna korka la geliyey adeerayaal waxa oo dhan waa fahansannahay nooga dhaafa shacabiga shacabiga Soomaaliyeed dhibaato uma baahna siina daaya si cad waxa inii leeyahay una sheegaya hablaha reer waqooyiga ah habraha reer waqooyiga ah habraha reer waqooyiga wiil idinkaa dhalay gabar idinkaa dhalay nin madaxa idinkaa dhalay waa in sharafkiina iyo karaamadiina aad ilaashataan oo ka kacdaan meesha. Gabadhu haybad bay leedahay, haweenku sharaf bay leeyihiin. Waxa weeye yaan la ini silcinin gabadha Naciima ah ee maxkamaddu 3 sano ay ku xukuntay ee ra'yigeeda ka hadashay ee wax dambiya aan gelinin. Waajib in kuba aha inaa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco aad xaragootaan. Sili caas gabadha ku dhacay, wallaahi kulligiin waynu ku dhacaya, oo billaahi waynu ku dhacaya, oo tollaahi waynu ku dhacaya. Haddii xornimadii Ilaahay idin siiyey ee aad ku dhalateen aad ka dhidhig weydaan. Layma tuso gabar. Hawee Soomaaliyeed oo dhibaato loo geysanayo. Karaamadii baad iska qaadeen. Madaxdana ma tihiin? Sii daaya gabadha. Waxaan dhammaan ka codsanayaa gabdhaha jooga, haweenka jooga, dumarka jooga waqooyi inay kacaan. Kaca meesha. Kaka cadullinimo lama ogolaado, kana baxa qabiil iyo qurun. Waxa uu yahay qabiil malaha, qabiil qurun malaha, qabiil qurun weeye qiimo malaha. Ka baxa in ilaahay waryaaya Soomaali meeshaad rabtaadna aada oo cuna oo caba oo boodbooda oo cayaara. Maxaa noloshaan berri qabri baa la aadayaaye? Maxaad nolosha tan yartaa meelaad ugu xirantihiin? Maxaad u cabursantihiin? Waxaan idin leeyahay middaas ayada ah saad ka yeeshaan waaye, idinku saad ka yeeshaan waaye. Waxaan idin sheegayaa yaan dadka siyaasiyiinta ina cabuurinin,
runta inii sheegayaa cabuuriska kadeedka ka miraysiga ay wataan nin walbaba 9 bilood buu ku dhashay nin walbaba qiimihiisa waa in la ilaaliyaa dalkana waa la isla wada leeyahay nin gaar u leh ma leh qolo keliya meel waxba goosan karto dalka waxaa la doonayaa cagaha in loo dhigo aad iyo aad markaan taa ka baxo waxaan u ammaanayaa culimmada xamar ka hadashay ee tiri fanka ha la joojiyo wakaa dariiqii fiicnaa oo islaanka ahaa ha la joojiyo naagaha isqaaqaawinaya naagaha diinta nebi maxamed meel uga dhacaya naagaha islaannimada meel uga dhacaya ee fan baan u dhigaynaa leh ma arki karno dhaqan aan ka ahayn dhaqanka islaanka ee suuban ee wanaagsan annaga nama soo galo wax isku dhegdhegaya ma rabno wax isu shuminaya ma rabno wax isqaaqaawinaya ma rabno waa in diinta islaanka sida ay tahay lagu dhaqmaa dowladda soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan cali khayre tallaabaday ka qaadeen oo culimmada ay ku raaceen ilaahay caqliga inan kama qaado ilaahay fikradda inan kama qaado awal baa nacaye awal baa diidaye awal baa qalbiga ka gubanaye 200 ku dhowaadkaha gabdhihii loo diray sacuudiga ee la yidhi ka soo shaqaysta waryaa gabar dira waryaa gabar dira waryaa gabar dira xajkii ilaahay markay aadaysa ayaa loo baahan yahay nin markaas iyada wakiilka ah oo raaca gabar baa keligeed la diraayaa diinta nebi maxamed baa meel looga dhacay aan is ilaalinno aan is dhowrno ilaahay waa noo barwaaqeeyey ilaahay waana wanaajiyey diintii iyadoon seef iyo ul iyo shaabuug layna ku dhufan ayaan diinta islaanka wada qaadannay dariiq maanta ka fiican ee adduunyada jirana ma leh hadda baraabulihii islaanka kor u socda tiradii islaanka ayaa maalin walba caalamkii oo dhan la yaabay war islaankii waa socdaa marka weyneeya diinta islaanka waa ku barwaaqoobaynaa amarka ilaahay ayaan horumar ku gaaraynaa asaga aan qabsanno asagana aan haysanno aniga ma diidani naagtii asturan naagtii isxirxiraysa naagtii dariiqa ku socota gabayga ee heesaha nadaamka laakiin la asturan yahoo nadiif la yahay loogana hadlayo wax khayr leh oo ummadda anfacaya ceeb ma aha culimmaduna taa ma diidani anigana culimmada waan ku raacsanahay dhaqamada xunxunka wixii ah inaysan raalli ka ahayn ana raalli kama ahi dadka waxgaradka ana raalli kama ahi kama aha waxaan hadalkaygu ku soo aruurinayaa qiimaha dowladdu ay u socoto hawsha ay u waddo waxyaabo fara badan oo wanaagsan ayay ku socotaa waana sii wanaagsanaan doontaa shacbigow sida aad u jeceshihiin dowladda dhexe ee soomaaliyeed horumarkeeda iyo nidaamkeeda mar walbaba waa in dowladda si fiican loo taageeraa ciidamada qalabka sidana mar walbaba guubaabadooda iyo niyadooda iyo qalbigooda la dhisaa ummadda soomaaliyeedna waa barwaaqoobaysaa ilaahay horumarkeenna ilaahay nabadgelyadeenna ilaahay sharafteenna ilaahay diinteenna ilaahay dadnimadeenna intaba allah xafido maamuladana dowladda dhexe si toos aha ugu xirmeen nidaamka iyo wuxoo dhanna ha la ilaaliyo adduun magac baa ka hareeya magacaan reebanno waa axmed nuur maxamed cabdille ninka idinla soo hadlaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu